إسباهيسيغي كسو هرچيدي أقوسيغا سومالي لان قيل لي حسن شيخ محمود أيا خلاف حوغاني كدح قرحي هدبا محاينو كوغان كرنا تلابوين كدولماسيا ديد إيا يسكم ماندافي هايدا دولماديا دا أدون كرا وحا آي أمرهدي وقل عصلا دول ديكتاي مامول كمبغالة دا مقدشو تلابا دا أي قادي إيا كاو وآيا سوغي بقبيني ساها ديرير تيها ودا إيا سومالي لان يو سومالي ودن کا امارات کا عرب تا ایا عصومات رسمی او سو درائی مدحوین ها سومالی لان موسبیه عبدی وحنا ایلا ورادیدو انتا کود رایان قد بواوین این ای کود حد دوران کواسی او خوصایی آغانسی کا سومالی لان وربحنت انن ایا ینکسو کو بینا وررفی وگودن بی مدحوین ها تلد سومالی ها ایا حسن شیخ محمود ها ایا قاضی تلابق رعان و کعرای سیسای مدحوین ها ودن کا جبوتی و ایسکو حلوفو هایی tani iyo markii ay Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiska wada galeen taasi oo ay si wada jir ah uga soo horjeedey toddobaadkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saddex guuldarro oo waaweyn kuwaasi oo la xiriira dirirta uu Soomaaliland kula jiro waxana koow ka ahay talaabo diblomaasiyadeed oo uu qaaday dhinaca Eritrea taasi oo si weyn uga caraysiisay Djibouti oo xurquf colaadeed u dhaxayso waana sababaha keenay madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Umar Geelle inuu ka baxo difaaci uu kula jiray Soomaaliya isagoo aan dantiisa ka tanaasulayn ugu horeena waxa uu lumiyay Xasan Sheekh Maxamuud xulufadii siyaasadeed ee uu geeska ku lahaa taasi oo uu horkacayay Geelle marlabaadkana dal uu hore ugu sheegay cadaw dhaliilo badan u mariyay warbaahinta intii aanu madaxweynaha noqon ayuu weydiistay garab diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed Eritrea oo ay gacansar lahaayeen xukuumadii tan hadda ka dhisan Muqdisho ka horreysay ayaa si weyn ay u dhaliili jireen mucaarad. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad ku tagay safar isaga oo weydiisanaya garab diblomaasiyadeed oo uu ugu babac dhigo Itoobiya maadaama uu labadan wadan aanay isku sanbanaanayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyinkii uu qaadayay tan iyo sanadkan bilowgiisii waxna jeetay aan ka gaarin. iyadoo uu urursanayay wadamada ay Itoobiya ka dhaxayso xukufta siyaasadeed balse ma noqon tallaabooyinkan uu qaadayay kuwa midha dhalay maadaama oo wadamadan aanay waxba ku soo kordhin dhinaca Soomaaliya waxayna tallaabooyinkani sii fogeeyeen xukufta siyaasadeed ee ka dhaxaysay Muqdisho iyo Addis Ababa xeerayaasha siyaasadda geeska falaqeeya ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban ula shaqeynayay dhinaca Soomaaliya maadaama oo maalinba maalintay ka dambeyso ama safarba safarka uu ka dambeeyo si aad keenayay go'aanka ay qaadatay dawladda Itoobiya ee ku aqoonsanaysa Soomaaliland wajigaba saddexaad ee uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah damici uu ka lahaa gudaha Soomaaliya kaasi oo haatan aan lagu qabin suurtagalnimadiisa rajo fiican intii uu ku hawlanaa heshiiska Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi sidii uu isu hortaagi lahaa ayaa waxa dhaafay danihii ugu muhiimsanaa iyo damacyadii uu ka lahaa wadanka uu ka taliyay khilaafka Geelle kala soo gudboonaaday iyo tallaabada guracan ee uu qaaday dhinaca Eritrea ayaa Soomaaliland uga dhigan guul diblomaasiyadeed oo kale maadaama ay burburtay xulufadii kasoo horjeeday aqoonsigeeda ee geeska iska baahaysanaysa casuumaad rasmi ah ayuu ka helay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waddanka Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya xiriirka Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta ah iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku samaysay munaasabadda ciidda ee fooday nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabaay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajaale wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda kadib markii saraakiil badan lagu laayay magaalada Muqdisho oo aan waxba la iska weydiin ilaa iyo haddana la ogeyn sababta ay u dhacday dhacdadaasi Imaaraadka ayaa wuxuu isugu soo biyooshay sida ay la wareediyo hoose sheegayaan oo warbaahinta xuquuqal helaysa dhinaca Soomaaliland waxana uu doonayaa fariisin military inuu ka helo marsada caalamiga ah ee Berbera sida oo kale waxa ay ka mid yihiin imaaradaha midoobay wadamada qori horaadka oo ah aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhawaan la filayo inay ku dhawaaqdo dawladda Itoobiya qorshaha safarka madaxweyne Biixi uu ku tagayo wadanka Imaaraadka oo ay warbaahinta xuquuqal ka heshay ilo xuquuqal ayaa waxa uu ku qotomaa saddex qodob oo waaweyn waxana koow ka ah sidii ay Soomaaliland iyo Imaaraadku uga wada hadli lahaayeen arrimaha aqoonsiga oo wadanka Imaaraadku uu qayb uga noqon lahaa wadamada Soomaaliland aqoonsanaya ee qori horaadka u ah qodobka labaad ee safarkani ku qotomo ayaa ah sidii ay Imaaradaha midoobay uga heli lahaayeen fariisin biyaha badda casii kulaalaya dekedda Berbera kaasi oo ay si rasmi ah uga wada hadli doonaan madaxweyne Biixi lana filayo in halkaasi lagu kala saxeexan doono talaabadani oo noqon doonta mid maamulka magaalada Muqdisho si weyn uga jahwareerisa ayaa la filayaa inay safarkan ku duugantahay
halka uu qodobka saddexaadna yahay Mareykanka iyo Soomaaliland oo halkaasii wada hadal uga furmaayo una dhixdhixaadinayo waddanka Imaaraadka Carabta. Soomaaliland ayaana saluugtay qorshaha diblomaasiyadeed ee uu Mareykanku ugala macaamilayo geeska Afrika, iyadoo uu ka diiday fariisin uu ka doonayay dekedda Berbera kaasi oo ay ka kici lahaayeen diyaaradaha droneska. Safarkani ayaa marka loo eego ujeedka uu ku qotomo noqonaya mid ay ka soo hoydaan saddex guulood oo waaweyn oo Soomaaliland ku aad. Waxaana jahwareer ka qaadi doona madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo haatan xaaladda siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeedba ay jiq u tahay. Hay'adda duulimaadyada adduunka ee CAWNA waxa ay amarradii ugu cuslaa dul dhigtay maamulka magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo muddo toddobaad gudihiisa u qabatay Hargeysa iyo Muqdisho oo muran xoogan oo dhinaca hawada ahi ka dhexeeyey bilihii ugu dambeysay. Ayaa toddobaadkaasi waxa uu ku dhammaaday iyadoo aan wax isfahana laga gaarin maamulka hawada ee Soomaaliya iyo Soomaaliland. ECAWO ayaa ku wargelisay maamulka magaalada Muqdisho inay la wareegi doonto hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo laga maamuli doono magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Bilo wareedyada tan oo la adkeeyey inay dibadda u baxaan ayaa warbaahinta xogogaal waxa ay ka heshay ilo lagu kalsoon yahay kuwaasi oo u xaqiijiyey in waraaq ogeysiin iyo digniin ah ay u soo dirtay hay'adda madaarada ee waddanka Soomaaliya, hay'adda duulimaadyada adduunka. Taasi oo ay ku sheegayso waqtigii loo qabtay inuu dhammaaday labada dhinacna aanay wax isfahan iyo waanwaan soo gaarin. Talaabadan ay qaaday ECAWO oo kama dambaysa ayaa Soomaaliland uga dhigan guul siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, waxa ay muujinaysaa dadaalladii aan nasashada lahayn ee ay ku jireen labadii bilood ee ugu dambeysay shaqaalaha iyo maamulka madaarada ee Soomaaliland. Labo qodob ayaana xukuumadda madaxweyne Biixi ujeedkeeda iyo hadafkeedu ahaa kuwaasi oo haatan u mid suurtagalay, waxaana kow ka ahaa in hay'adda duulimaadyada adduunka ay la wareegto hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo laga maamulo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, taasi oo la filayo inay haatan dhacdo, iyo in Hargeysa iyo Muqdisho ay ku heshiiyaan maamulka hawada oo ay joojiso Soomaaliya ku takri falka diyaaradaha rayidka ah ee fariisanaya madaarada Soomaaliland. Adeegsiga awooddii ugu dambeysay ee ay hayeen ayaa Soomaaliya u horseeday guuldarro weyn, maadaama oo maamulka hawada uu mar kale dib ugu noqonayo hay'adda duulimaadyada adduunka ee ECAWO. Tan iyo bishii koowaad kowdeedii oo ay heshiis wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa iska soo daba dhacayay guulaha diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee ay Soomaaliland ka gaarayso geeska, iyadoo wajahaysay dirir xooggan oo kaga imanaysay xulufada ka soo horjeeday inay aqoonsi caalamiga hesho. Balse natiijooyinka kama dambaysta ah ee soo baxaya ayaa muujinaya in guulo waaweyn laga gaaray qorshayaashii aqoonsi iyo kuwii diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland ka lahayd geeska iyo adduunka.